iyadoo weli uu socdo dagaalka u dhexeeya ciidamada dalalka Raashiya iyo Ukrain. Kadib duulaanka Raashiya uu ku qaaday dalkaasi, ayaa waxaa ka mid ah wararka saamaynta taban leh laga soo tabinaya dalkaasi haweeney umul iyo wiilkeedii oo ku dhuntay duqaamo ay Ruushku ka geysteen isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Mariupol ee dalka Ukrain, halkaas oo ay hooyadu u tagtay inay ku soo umusho, sida ay sheegtay wakaaladda wararka IB. Muuqaalayo sawiro la baahiyey kadib weerarkaasi ayaa muujinaya haweeneyda oo ku jifta sariirta isbitaalka, waana mid ka mid ah khasaarihii ugu weynaa ee ka dhacay Ukrain intii uu dagaalku socday. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee AP, hooyadan ayaa qalliin ku gashay wiilkana ay ku dhimatay sabtidii lasoo dhaafay. Saraakiisha Ruushka ayaa ku andacooday in isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Mariupol ay la wareegeen kooxo xag jira oo saldhig ka dhigtay halkaasi, isla markaasina uu isbitaalku hadda u shaqaynayn sidii goob caafimaad, balse saraakiisha dalka Ukrain ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallada Ruushka, waxaana uu ku eedeeyey inay galeen dembiyo dagaal. Maxaa ku dhibay isticmaal somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo? Ma xamiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo, myfi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 ebir 1 afar gees. Nasiib wanaagsan.